qalayb kala xamida aad arkayso dadka qaar kooda galmadooda socotay 20 daqiiqo wadi 20 daqiiqo waa qeyro caadi 20 daqiiqo wadi ma soo xukumeeyay dumar ka looma naxaristo hawsh waxa ku bacantay ila 2 saacadood walaa saacadna dhibaato doonis min wadnuhu ku istaagaa doonis jirkaagu adkayso malaha biyo bax degdeg ah su'aashaas ila xalayto waana mid ka mid ah su'aalaha ugu badan ee baraha bulshada laga weydiiyo biyo bax degdeg ah doktor maxaa biyo bax degdeg ah keena sidee baan biyo bax degdeg ah isaga daweyna islaanti ma qancin karayno mushkilad baan iyo halka ka jirtaa waxa intaa dheer mushkilada qayb ayaguna ka ah qolooyin tiktokra ah muuqaal soo sameeya ee daawadii biyo bax degdeg ah baan keenay waa kan kriimiska saliidaha nacnac la cunay oo kaas youtuber fara badan iyaguna muuqaal ka sameeyay sida biyo bax degdeg ah loo daweeyo magaaladii oo ka hadlaysa Soomaali waa hadlaysa kii garanayay iyo kii aan garanayn wuxuu ka hadlayaa biyo bax degdeg ah waxa lagu daweeyaa biyo bax degdeg ah waa maxay yaa waxaan isloonaa dad muuqaal ka sameeyso arbad kuwa soo dhinaca kaga biirta oo leedo waar uu iska hadlayaa waa biyo bax degdeg ah ma hadii tolo saliid qolaha dad imka dawo iyo wax sheegta qolaha la oranayo qoladaas uu u yahay marketing uu sameynayaayo wakaas hortayntaana waxyaabaha soo buuhaadaan ka sheekeynin dhowr qodob baan doonayaa kula wadaago qodobka koowaad waxa weeye kow biyo bax degdeg ah tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa waa isku khilaafsan marka koowaad qofka caadiga ahi intee in leeg buu haysan karaa biyihiisa markuu islaantiisa iyo xaaskiisa galmada la wadaagayo intuu haysan karaa ba su'aal soo ma waxa la yidhaahdaa 5-10 daqiiqo inta u dhaxaysa bay haystaan marka qaarkood waxa la yidhaahdaa 5 lagu daray 1 ama 2 macnaha 6-7 daqiiqo buu ninka caadiga ahi haysan karaa biyihiisa marka uu galmada ku jiro haddaba goorma la oranayaa qofkani biyo bax buu leeyahay ama biyo bax degdeg buu leeyahay ama goor hore biyo bax yahay ama iyadoo mashruuciba dhammaanin buu biyo bax sameynaya qaarkood markay sidaa dareenkooda uu kaco xubintii taranku ay istaagto gabadhii wiyaal markaa la xaajiyo inta la soo socdaaba biyihii waa ka imanayaaba mashruuciba u dhammaadaba kuwa qayala la ii sheekeynaya mid leedeen intuu milaa dareenkiisu kacay buu arkay intee biyihii kasoo dhaweynaya balkaa la xaajiyo isug waayaan ilmaha erka la saxiiyo halkan albaabka xidha daaqadan xidhan intaa la yada biyihii waa ka yimid kaasuu ku dheeblaha iska joog iska joog mashruuci u dhammaaday intaasoo iska kaftin weeye marka qisadaasna waxa weeye arrimo noocaas wajahan waa dadka qaarkood iyagu aan waxa weeye uba soo dhawaanima biyuhu ka imanayaan qaarkoodna markay sidaa xubintii taranka u geliyaanba 1 daqiiqo gudaheed ugu badnaan 1 daqiiqo amaba 1 daqiiqo gudaheed biyuhu kaga imanayaan marka waxaa la yidhaahdaa goorma la oran karaa biyo bax degdeg ah weeye waa haddii uu gaaro markuu sidaa xubinta taranka u geliyo ilaa iyo 90 ilbiriqsi macnaa 1 daqiiqo bad ka intooda ugu badan 1 daqiiqo bar gudahooda mashruucooda ku dhamaada waxaa sidoo kale jira kala duwanaanshiyo dadka dhexdooda ayna u jira dadka qaarkood biyo bax degdeg ah waxa ku keenaya cabsi uu iska qabaa miyuu gabadha ma qancin kartid waa kan waayo biyo bax degdeg ah wuxuu saameyn ku yeelanaya gabadhiina saameyn buu ku yeelanaya oo markaa islaantaada u yeedho waar waxa awalba mashruuca waxbooda kirsanayaan magaraansa wal iska raheysanaya isna hadhowto marka ay biyo ka yimaada wuxuu dareemayaa warwar ninnimadiisiina wax ka maqan yihiin aanu nin dhammaystiran aanu ahayn oo waxa weeye dee meesha shaqadii looga baahnaa oo shaqadii qaban kar waayey yacni stress fara badan buu dareemayaa psychological issues baa halkaa ka bilaabmaya qaarna waa isku programyaanba oo ninku isagaas ka sii dhaadhicinaya waxba ma qaban kartid oo waa caynkan oo gabadhiisi iyo doonisa uu ka maraateenaya naa walaal dee mee caawa jaba mee walaal sabti noolaniyood ama garas marmar siyuu keenaya wuxuu iska dhaadhiciyey waxba ma qaban kartid meel ma gaarsiin kartid waxba ma wadi karaysid ma garanaysa marka mawduucaas insha allahu tacaala muuqaal baan kasoo samayn doonaa daaweyntiisa aan kaga hadlayo waxyaabaha keena aan kaga hadlayo qolooyinka biyo baxa degdeg ah waxaa leeyahay war cabsida la iska saaro haddii adiguba aad cabsanayso niyadaada ay ku jirto waxba ma qaban kartid waxba ma qaban kartid warar saasad ku fashilmato isku dayguna waa sad weeye haddii aad isku daydaastaada waxbaad qaban kartaa waxbaad dhaqaajin kartaa meel baad wax gaadhsiin karaysaa you can do it laakiin haddii ay cabsi kugu jirto oo aad baqanaysaba oo aad gariiraysaba oo aad islaanta ku yeedhaa dhinaceeda ka boodayso ama magaranaysa
اما ادغو مشروعي شقدي دمه ددك waxyaala yaab kala kamida aad arkayso dadka qaar kooda galmadooda socotay 20 daqiiqo wadi 20 daqiiqo waa qeyro caadi qof galmo wada 20 daqiiqo waa qeyro caadi wey 20 daqiiqo wadi mashruuc kale may dumar kale ma naxaristo hawsh waxa ku bacantay ila 2 saacadood walaa saameer dhibaato doonis min wadnu ku istaagaa doonis jirkaagu adkayso mala xaaladda galmada uu jirku ku jiraayo xaalad caadi ma wa xaalad qeyr caadiya marka waxa wax badan oo jirka ka midaba systems farabadan jirka ka midaba waxa weeye ku jira attention ku jira marka hada taa mashruuc u haasi dheeraado waa geeri aan i qalqaali weeyaan marka taasna waa waxa weeye mushkilad jirta weeyaan dadka qaar koodna filimada iyo waxyaabaha si soo daawadeen marka suuxu doonaya maanta weyn wax iska wado oo dhaqan xumeyn farabadan bay igu jira marka insha Allah taala muqaal ma kasoo sameyn doona موقال كاف حرتين يا بل إن واحد بدن وينو تري طبعا إن شاء الله تعالى سعر المية سنة إنه وجه هذا الله وتلابين كانوا قاعدين غنوا تلابين علمية دوين كان شيء إنه إيو وحياة بها أن تلمام الدورة ده نا إنه قدان وح أقوم كل سنة يعني إنه قنين سليد دنا اللي تجابي يوم كمل أس وبدين كل سليد صارق السليد دنا طال استعمال شو اللي تجابي واك وح الله لو حكوا كم تسليد ده سلكرن ماي مسلين نارتين بوكو سوشي متيو عم تدو كسو بوحي ما هي تاي لقر ماي كنينا لقرين نوح لا لوحي كوكو بيهين باوحو يلي استعمالي بك إن شاء الله تعالى موقال بقصة وانتر هذا الكياري دكو ديرين موضوع عنا هدية آدو حيساني سو بالكم تقيب لو داك موقال كنا أصحاب تهلا لو داكو موقال لد عفمات كان صور ديكو كليو ما صور ديكو انت يقو حرين داوة وحنو صور ديكو قف كستو أو حكا فايدة وينو سيشير كرايو markaad tan muqaaladina aanay istaagin inaynu daarin oo gaar noqonay faa'iidada hal gudbi aanagu waxaan soo gareeyay wanaagii faa'iideeyay weeye aad bay salaam iyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.